bulshada Soomaalida ayaa lagu sheegaa inay yihiin kuwa aan ku wanaagsanayn wax akhrinta taa beddelkeedana ay jecel yihiin hadalka balse sanadihii ugu dambeeyay waxaa aad u soo badanaya dhalinyaro jecel akhriska iyo qoraalka xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo jaamac ay ku taalo magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu gorfeynayo buug uu qoray halgamaagii weynaa iyo madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Nelson Mandela inkasta oo aan taariikhda Nelson lagu soo koobi karin hal buug haddana dhiganaha lagu magacaabo No Easy Walk to Freedom dayal maaha dhabaha xorriyadda ayaa inta badan waxa uu kaga hadlay Mandela dhibaatooyinkii uu gumaystaha caddaanka ahi u geystay dadka madowga ah xilligii uu socday halganka midabka la soo ciyiray tacadiyadii loo geystay iyo ku biiristiisii xisbiga ANC ee hadda haya talada dalkaasi xasan maxamuud qorane oo ka mid ah qalinleyda soomaaliyeed ayaa marti ku ahaa madasha qorane waa qoraaga buugga guure iyo buugaag kale ee uu ku qoray luuqadda carabiga waxa uu ka hadlay waxa ay tahay madaxda Afrika inay kaga daydaan Nelson Mandela iyo sababihii ka dambeeyay in xabsiga laga soo daayo 27 sano uu xirnaa kadib iyo in dadkii Afrikaanka ahaa ay gacanta ku dhigaan xukunka siyaasiga marka buuggaas wuxuu soo koobay wax walba oo taariikhda Nelson Mandela ku dhaca ayuu soo koobay laga soo bilaabo meesha ku dhashay tuuladii reer ee Mvezo ilaa iyo markuu xilka ka degay asagoo sharixi karo madaxweyne noqon karo heebo Afrika inay kaga ay tahay waxa ka mid ah asagoo 27 sano u xirnaa gumeysi dabadeedna la soo daayay oo madaxweyne noqday oo sharaxay dadkii oo jecel oo raba ayuu markuu 4 sano xilka hayay mise 6 sano midkood markuu xilka hayay inay soo sharaxay isma sharaxayo idinku maamula tartama qofkii gulisa aan aragno sababaha in la soo daayay keentay maxaa ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa South Africa sanadba markuu burburay adduunka laba awood warsi naati ahaayeen hal waxba isku soo haro naata awoodaysa reer galbeedkii ruushkii waa laga tegey adduunka wuu soo furfumay waxaa wacyiga dadkaas soo yarziyaday saa darteed South Africa waxaa la geliyay go'doon siyaasadeed baa la geliyay xitaa dawladii taariikhiyan taageeri jiray Ingiriiska iyo Mareykanka ahaa ayaa yiri sida ma soconayso go'doon geliyay laba waxaa cunaqabateyna badan baa la saaray oo diblomaasiyada oo dhaqaale ah oo hub ah oo waxyaaba badan ayaa la saaray waxaa batay dadka ka soo jeeda South Africa aan u dhalanin South Africaanka adduunka meelba madaxooda tagaa in lagu mudaharaado warankii ummadana wuxuu sii laba jibaaray dagaalkiisii intaas oo isu geysatay ayaa waxaa sameysay iyo in adduunku u arkay Nelson Mandela nin aan uur aargoosasho aysan ku jirin ayaa waxay soo dedejisay in 27 sano kadib la soo daayo Nelson Mandela dadka Afrikaanka ah xukunkii siyaasiga ahaa gacanta lagu soo celiyay weli wax ka maqan xukunkii dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay ka maqan Xasan Qorane ayaa ka mid ahaa aas-aasayaasha madasha Mankulan ee magaalada Kismaayo taas oo ujeedkeedu ahaa dib u dhiska hab-fikirka bulshada wacyigelinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Jubaland TV Nairobi